السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي ومركلة ولاشين مري علي كسو دوادا جنال كان نلاشا قريقا ما شاء الله تبارك الله ولا لهي قاليقا اي جنال كوحيران دمان تينو اي نديم هاد علينا ايا ملو البودون دا دافيه دا كجوكتان بوحان دين لاي هاي عافا ما دي برواقي بشبش يقولنا الله ان شاء الله انت اينا لولي جرتو سورة دوادا أصحابي سورة دوادا ان شاء الله صحابتكو عسب جنال كوحان لاي هاي سورة دوادة كوهر إلى جوغة سورة دوادة إن شاء الله ولقينا إلى جوغة هذا تقول سبتاي جنال كأي تهمر كي كوهر ريسنا سبسكرايب نصاري إن شاء الله قبل الكن فرو سيد مر البنالة سعته دي الله إدمه إن شاء الله بإذن الله سورة دوادة أصحابي إن شاء الله شير غري لايك كومنتي واحدا برنامج كهوا برنامج أد فائدة أولى هذا يلصنين حدونا أديك فائدة كو إهن قف كل أولى الكاجا أي فائدة يهي ما كسي شير غري سو قف والبا وغا فائدو إن شاء الله بإذن الله سحبتي دقالي أح برنامج كان وحكلا أنت معهن إن وحنسوي عليه برنامج ذي أو جهل دجري إن دايبيرجا معانك أما سكروجا سهد بونقان إن شاء الله بإذن الله الحمد لله حضرين بكرة إن وحول بقفكي أسرع إيسو تعبته إن الحمد لله سكر هرايا وصو شيكي intii jiraalkayga ku xirnayd xilliga ugu dhacday sababtii like ayagu waxba u sababayaan in wadamadan casriga ah aan joogno qadar ilaahay ayay igu timid i know laakiin waxba ay ku soo dugaashaa sukarto alxamdulillah wax walba ay sukarto ku soo dugaasho nooc walba ay ku timaado step walba ay tahayba waxaad ogaataa inuu adiga caafimaadka gacantaada ku jiro sida adiga ugu dadaashidna aad ahaan doontid ama aad booska adiga aad isgeyso ayaa taagnaanaysaa asxaabay waxaa jirtay sokorta asxaabteeda igu cusub asxaabta hore ila joogtay way la socdaan videodeedii hore oo aan sokorta cuntooyinkii loo cunaayay aan uga soo sheekaynaayo qaybo ka mid ah ayaa ku soo daray waxay igu dhacday sokorta 2019-kii hadeer adiga 2 years hata ma kasoo wareeganin ama leena almost hada kasoo wareegatay yes waa kasoo wareegatay 2 sano kasoo wareegatay sokortan waxay iigu dhacday xilli aan baby caloosha ku siday alxamdulilah way kusoo dugaashaa sokorta way ku dhacdaa hooyooyinka uurka leh alxamdulilah asxaabay marka sokorta aqoon uma laheen macaanka dadka ay ku dhacday waan arki jiray laakiin aniga dee markaa wixii adiga ay soo kugu dhicin 10 kama haysatid inta la igu soo sheegin oo la igu dhihin macaan ayaa ku hayna xandareemi jiray markaan gaajoodo kala wareer dhidid dhulka dhan ila wareeganaa ila sukorti aad cus abaabatuul ma ku ogtahay alxamdulillah cuntada waxaan ka soo gaarayaa hadda anoo naf ee marna waxaa laga yaabaa inaabo quraacda ka daaho kala jeclaan jirno isku hurdo habeenaa shaqayn jiray alxamdulillah heer waxaan gaaranoo baahan haddaa banaanka aado aan guriga kusoo noqon jiray anigoo miir dhan lahayn oo calashaan inaa wax afka geliya bis ay iga dhegan tahay laakiin intaas maana dareensanayn saxaabay saaka codkayga aad u xiran yahay hargabay ahaayo alxamdulilah adii waxaa dhacday situationkaasaa ugu jiray baaritaankii xilligeedii aan gaaray xilli ayaa lagu baaraa xilligii markaan gaaray waxaa dhacday in laygu dhahay saaxiibay waxaa qabtaa macaan sukor صاحب ونقانا اوكي الهه كان الحمد لله انا قلب وين ما اركن مركي كول يغ دحاي مشينك يا ليسوسي اباي بطوله بوغ يا ليسوسي هبينا شقين جرم كجارس كي قاعد ويرا صحابي ام قر يا لي يغ دحاي افر 2 اور انتدا كبعد قر انتدا كهر قر صبح دجر اي اد انتدا قادته اي هدا اسناك قادته اما انتدا كبعدي اوكي ان da wax markaa ciyaar ciyaar ay kula yihiin waad aragtay waxba kama soo qaadaysid waan iloobayaa haddana xilliyadeeda waqti cunnada waxay ahaayeen xilli aan shaqo ku jiro habeenka aan shaqaynayo maanta dhan waa jiifanayay marka subax markaa soo kaco waa cabiri jiray asxaabay marka aan iskorteeda weyna kacaysa weyna dhacaysa labada dhinac way ahayd dad waxaa jiray ka dhacdo bis aynu kicin iyo dad ay kacdo ayna dhicin iyo dad labadaba isku haysto way kacaysay weyna degaysay aniga wayna dhacaysay wayna kacaysay alxamdulilah ayaanta war markaan ku warwareeraa waxaan dhahayanay stress uguru darmaan balaaya cabirto ma cabiraayo mar dambe ha idhaafto oo ah waxaan samaynaya marka asxaabay cuntadayda control ma lahayn markaas marka dhulkay ku dhacdaa abuubuuga laygarbaa maahano inaan ku qoro marka
وقرأ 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 وأسلف لي عنها إلا داني قواد عدي واقع دي مشهد بمرة يسو سيتويشن كي لك ورخد بوسيا وقعي سانا لي فيري وحالي دا صاحبي إلما على شهد كجر قوله سكرتا دان دعيسو كعيسو كنترول كنا كبحسن معقول ماهن إن وين داو لوسيا أني أنا ملك مودو أبي قدر أنت داو سكرتا لوسيا ما يان لهاي سكر داو معنا يعني جانسا لوسينا يا لو لا لبس بيع جانسا هاي ستة هذا لبس بيع سكرتا سو كنترول ويسد أديكو تالا يا لو لا باي وحابلن لي جسمي إن كوا أو نتريشن كو أنتوين كذا كا إن أنت ذا نتريشن كنا فقده له عفمات وكجرا كلات سليو أيا بلن لي جسمي نرسك والله كل مي وحال يقول هاي بوجينا أنت اللي يسوي لي أباي بوجان أخرسو أنتوين كاس عن سان عن أنتوين كأنا هسكو تابني هرتا عشرة كسو برتي الحمد لله وحول بو حلقي يا بعدي عشرة مريسيد وغير كوتهاي وأنا قال ما أنت بيدك كفائدة هنا أيوة الحمد لله إن وحال على مركا وضدي أيام قعدت أصحابي سكرتي دي ما شاء الله تبارك الله لبدي دي أسبوع مركا نكون نقضي وعنتوين كسيدي تهاي أنا وقادم داونا أنا ولي ليسينن وما داودي دفاع كجلي أي عنتي دي سكرتي دي حيكون سو نقطي نورمال أولنا دول كيد عيسي 50 60 دك جك مركاسا أنا قدام حان كده هاي استاجينا كده عو وحري قدام أنا انجرتين وكع عمر كده هذانا اركي عاديس الحمد لله مر مر يتجي سي 190 200 لكن هاي ذا أركلة سكرت دوني هرك صورا وكعدو إن واحد عاد ودي بدن وحفظت معهن الحمد لله على كل حال وأكون نقد بوجي وين أنا وطو إن الله أكبر فرحس وانترين جري تن ما هذا مذي تن ما مذي تن ما مذي والله عارف ما تقوى دائما وحليه الكرماهن عربضة جوخ سيرة ما تقدر نمشي نديك وقاضي لك سوا باري عندك استك بعدي سناك استك بعدي كهر وعلشان مركع عنتدو عنت ما قاضي بفور انت هذا عنتدو عن المحيق هاد مركع عنتك بعد المحيق هاد مركع ساعة هذا نه تلفون كي رق عبارة الحمد لله على كل حاصل صبر أباه انتهي عذر والبو داوى أيو إلهي أسود الجيل وان جاي بوجي أصحابي والفيري وعادي ما أهان ماشي لو قلت لك لك سوعي لسه سكرت هذا واكون ترش ساسكو سعو هذا ساسكو سعو ويسيد لك واهات أوكي عشر كي أهل كاكا صوبرتي أصحابي عشر كي أهل كاكا صوبرتي إيوحا اسكو كي كابي عشر كي أهل كبرتي هارب الله يفنا تريشن مكاكو حرمي هارب لايف مركا ku xirmay waxaan gartay cuntooyinka nafaqada leh kuwa aan lahayn kulligood iyo macaankayga horeeyay alxamdulillaah laakiin step by step ina raadiyo cunto kasto oo macaanka markaas interest ayaan ku ahaa cuntada macaanka u daran cuntada u fiican nursing marka la kulmo wax walba warqadii qalna qaadan jiray waa qoran jiray alxamdulillaah أصحابي مركا إن ضد بدنا وحركة مركا step two هاي step two is very difficult ولا أدي وأذكر هاي كوما أيه قالن قاركود كوما لك سنا easy وحفظت معها الحمد لله أنا سكرت إذا مركا أصحابي يعني إذا كان حجرين جانس كاي وحالي ولا هو يقول كله قارك سكرت normal أيه نلش إذا ولا سعتا قارن ويكهرتا الحمد لله ويكهرتي لكن والله مركا قاركود أنا وحاسكر على عيا وحاسكر على عين مسكح هذا برنامج كمطور كأسرت إذا صارنا لايف sometimes ki calaamadii markaas aan isticmaal ayaa isiraada allah maanta maxaa la gariireysaayo ma ya sokortiya soo noqotay waswaas wa taqaanan alxamdulillaah ugu ma soo noqonin ilaahay ugu ma soo celinin markii iga tagtay maanta suuxii ka dambeeyay wallahi go'aan waxa qaatay qof kasto oo la idho macaan oo qaba inaa uga faa'iideeyo marka maanta ina programka soo celiyo waxa ugu kalifay walaal badan oo programyadeedii sokor macaanka kasoo bixiyay comment kasoo bixiyay mar hore ayay ahaayeen programyadaas ma dhawayn لكن كومنتياش واقريا كومنتياش هسه اسو جيتي اباي عنتوينكي قابكي لو كرناي ان حال يجر ايشيغ ان عنتوينك اوفي عنو سو بادي سكرتا ما شاء الله وحا اوغاتينا صحابي مركا لو دهاي عنتوينكا دايت كا اه انا عافيماتك اوفي عن مركا لو دهاي سكرتا اي دي كركا اي كوليسترول ايا نمبر 1 كا اه فير عنتو ولبو او لو دهو عافيمادا كوجيرو كالس كارك ما انت ماشي واخا نو ودا مركا هذا أي سعود ستين وانا سكرين دوانا إن شاء الله مصر أهابنا مصر إلا ولا فهمتين
lentils taas sida kale luuqada qalaad aa u taqaano waa misir misirteena caadiga ahayd oo ujeediin laba nooc ayay leedahay midda aniga aan hadda idiin wado insha allah misir waa misir waa la wada yaqaanaa labadaas noocba wallaahi alcadiim waa xasuustaa soomaaliya markaa joognay asxaabay misirtaas arigaa la siin jiray allahu akbar allahu akbar arigaa la siin jiray aqoon la-aanta heerka inaga taagan tahay aanaa u lahayn calashaan inay misirta tahay caafimaad heerka ay naga taagan tahay aqoon la-aanta anaga xageena halkaas ayay ahayd waxaan kaloon aad ula yaabaa kuna kuna waa waambihii soomaaliya ka bixi jiray ninkii yaqaanaa yaqaano waambe si fiican aan xasuustaa waambehaas adeer darisna la ahaa gurigiisa ayuu ka bixi jiray sida cawska camal u baxaa daana qaldanayn sabuul camal ayuu bahal ku dhex jiraa sida masagada iyo kaleento oo bahalka lagasoo qolofta oo digirta iyo kaleento asasa aa loogasoo jijibiyaa loogasoo bixiyaa hob inuu ayada yahay waambo waagaasa igu horeysay wadankan wallahi markaa imaaday oo kuina aan arkay jaa hore ayaa matoorka iska saaray inay waambo tahay dad aqoon ulahaa u tegay aan tuseen dhahay dabageeya cuntadaa waaw waambo waay asxaabay meeshaa marka cuntooyinkeeni wadankeeni ka baxaaye ayaa waxaa malaysaaba number one health inay yihiinba maasha allah tabaaraka allah oo aan la bacriminin oo sida nadiifka ku baxaayeen waxaana hadda soo batay soomaaliya dadkii uu ku dhacaayo cudurkii macaanka ayadiio wadankii kulul yahay ayadiio cuntooyinkaas caafimaad kale ay buuxaan ayaa haddana dadkii macaankii iskusoo daba dhacayaan ay hoob inay dad badan ka faa'idaysan doonaan asxaabay waxaa bilaabi doonaa programkeeni macaanka insha allah biidnillah haddii ilahay nafta baaqi iga dhigo subax walba ama quraac ama qado ama casho wixii aygasoo dalbatiin oo u fiican macaanka oo quraac ka dhigan karto oo qado ka dhigan karto oo casho ka dhigan karto waa idila soo sheergarayn doonaa insha allah haddaa programkaas ka heshiin aad iila soo socodsii maanta waxaa rabaa inaa idinka dabageeyo marka waxtarka ay leedahay misir ama lental saahadba u taqaanid asxaabay misirta cayaar ma ku jirto ma cayaarayso wax cayaarayso ma ahan laakiin waxaa rabaa inaan uga digo dadka qabo xanuunka kelyaha misirta aaday ugu daran tahay min fadlan ama sokor qab ama dhiikar qab ama karastrol qab hadaaba haysatid ama aa qabtid cudurka ku dhaco kelyaha misirta uma fiicno aalad waxaa ku jirto sii kaagicinayso kelya xanuunka sinaba ma ugu fiicno okay soo marka ka digtoonow hadaa cudurka kelya xanuunka qabtid ha cunin misirta please ha cunin fadlan ha cunin misir hadaa kelya xanuun qabtid iska ilaali okay dadka aan kelya xanuunka qabin ee sokorta qaba ee dhiikarka qaba ee karastarka qabow maxaa ka faa'idi kartiin waa marka misirtaan asxaabay horta misirta waxay leedahay aalado tiro badan ee u fiican maxaa dhihi jiray ii sheeg inta cuduroo soo sheegaba xataa kansarka ku dar ka hortag ayay u samaysaa baa lagu leeyahay cudurka kansarka qofka qabana inuu faafo ayay hoos u dhigtaa alxamdulilah malakamad hadduuna ilaahay kaaga dhigin uun saacadaada dhammaanin kuma rafaadaysid inta xilligaaga ka dhiman yahay waqtigaaga ka dhimana kuma rafaadaysid haddii xataa uu saacadaadiya dada aragtaano iska rafaado silac oo naftu ilaa silac ay bagteen ay naftu ka dhacdaa waxaday malakamoodkaaga tahay saacadaadi tahay cidna kaama celin karto wax walbu la qadid wax walbu lagugu sameeyo alxamdulilah calaa kulli xaasil dadka macaanka kusoo badanaayo dhiikarka iyo karastrolka misir waa number one dhowr nuuc ayaa u karsan kartaa maraq ayaad ka samaysan kartaa canjeelo qamadi ayaa ku cuni kartaa waxaad ka samaysan kartaa maxaa dhihi jiray ii sheeg biyo ayaad ku karsan kartaa keligeed caanaha oo khafiifka ayaa ku cuni kartaa habeenkii oo kale casho ayaa ka dhigan kartaa subixii oo kaleeto quraacaa ka dhigan kartaa saa ku sheegay maraqaa ku samaysan kartaa hargabkeeday hadda marka waxa igu soo riday inaan ka samaystaa rabaa maraq maadaama hargab aa qabo soo markaa cuntooyinka u fiican asxaabay one by one idinla sheer garaynaya laano haddaa hal mar iskukiin soo daba dhigo waa ku wareeraysiin sida hadda koorba mar aa sameeyey inaa miiska dhan soo dhigay cuntooyinka u fiican sokorta karastrolka iyo dhiikarka ila socda marka insha allah one by one ayaa kusoo daynaya saa ku sheega waay misirtan saarta adi u sameyso insha allah cuntooyinka commonka ah asxaabay oo wadankeena laga helo oo caafimaadka ilaahay uu ku manaystay oon bacrimiska lagu sameynin oon kimikada lahayn waa cuntooyinka ugu caafimaadka badan la adduunka oo la raadiyo asxaabeey
wadankeena waxa nabadda loogu diidan yahay oo dhibaatadan lakaga daba wado oona lakaga daba shaqaynayo wax kale maahan adduunkaas ku jiraa larabaa in anakana la dhaafiyo anagana caqligeena zero taagay iyo ilaahay hanuu soo celiyo calaa kulli xaasil wax laga sheekayn kara ma ahan dadka wadankii jooga marka wadankii dadka joogo ee maanta sokorta iyo colestrolka iyo dhiikarka tacbaanka la ahow gacmihiina ayuu caafimaadka ku jiraa cimilo fiican ayaad haysataan maasha allah tabaarak allah ood aad janis u helaysa maanta haddaad wax yar adiga 20 minute 30 minute haddaad socoto xataa 20 daqiiqo 30 daqiiqo uu jirkaaga wixii ku jiro sokor iyo ahaa iyo cusbo ay kaa baxayaan alxamdulilah asxaabii salid cadday meel isaga tuura ani soomaaliya waxyaabaha ugu badan oo dadka geliyo colestrolka waa hilibka ariga oo aan u cunno controll la-aan bliis iska yareeya hilibka ariga wiigi hal mar oo aabiyo ku karsato waa loo qaateen laakiin hal iska yareeya hilibka ariga cunowgiisa geela ayaa ilaahay na siiyey alxamdulillah anaka fardamaana loo soo qalaa xataa mana qaano meeshaan hilib geelaa raadinaa cunonaa laakiin mana qaano wuxuu yahay waa un geel ahaanaana lakaga gataa farda aha xataa ilaaha og ok hilibka geela aada ayuu u fiican yahay dufankiisa ma tiro badna alxamdulillah waa hilib caafimaad leh lo-doo kaleenta qaybteeda jirta ah oo jirta nadiifka ah kaal iska arag waay saliid haddaa isticmaalaysiina saxaabay salisaytuunka isticmaala saliid cadayda iska yareeya saliid cadday waa cudur number one ok sonkor iska dhaafa waa aragteen haaf sonkora reerka guriga lasoo dhigana jirgaan oo u saliid cadday ah iska dhaafayaa wiilka qaraarka afkiina bara afkiina qaraarka bara afkaan waxaa adi bartid lagu rabaa maahano haddiiba caafimaadka qaraar ku jiro maxaa u bari weyne intaa daawo dhow kimika iyo balaalug soo dara a cun lahadeen hadda inta caafimaadka qabtaha iska gaarto inta uu cudurka ku dhacayna ilaahay caafimaad ha siiyo hana dadaasho wallaahi waxaa lahayaa dad badan oon xisaab lahayn oo kaga bogsooday cudurkaas macaanka ama sokarowga a u naqaano iyo dhiikarka iyo colestrolkaba alamito socod socod tiro badan iyo cuntadooda ay bedeleen anaga dhibaatadan haysata waxay tahay dadkeeni daawo ayaa qaadanaysanaa laleeyahay daawo ayuu qofkii qaadanaa waa u badanahay soomaalida 180 ayaan dhihi karaa daawadii macaanka ama dhiikarka ama colestrolka ayaa loo soo qoray way qaadanayaan saliid cadayda isku daldalayaan sokortiiyo cunayaan burkiiyo cunayaan ee daawaan qaataa daawadu waa ha noolaata uu nafta ha ku jirto maahane ilaahay unbaa daawo kuu haayo iyo inaad cuntadaada kontaroshid socotid maahane daawo macaan iyo dhiikari colestrolaan qaataa wixii oo keenayana waa cunaa weligaa maku daawoobeysa waa kusii darsanaya le maahane asxaabay marka videoga ugu dheeraaday ma rabi intaanuna inuu noqdo insha allah biidnillah waa ila socon doontiin video ayaa kaga soo duubi doonaa markaa diyaarinayo misirta ama lentals saahab u taqaanaan insha allah biidnillah cuntooyinkana one by one haddaa ka heshiin liked iyo badiya saa u ogaaday inaa ka hesheen oo aniina aa ugu dhiiraday inaa mar walba idiin soo diyaariyo quraacdii qadadii cashadii insha allah siina faafi insha allah walaalka ayaa ka faa'idaya walaasha ayaa ka faa'idayso hooyada hooyo lamid ayaa ka faa'idayso oo u baahan oo haysato ama qabto cudurka macaanka dhiikarka iyo colestrolka cuntooyinka aan soo gelinayna kulligood waa logu wada faa'idaysanaya weliba waxaan aad diirada u saari doonaa dadka qabo macaanka step 2 qeybta labaad oo aad inta badan ay koomo u galaan dadka ay aada ugu rafaadaan cuntooyinka kalowska ku ah oo kaaliska aragga ah ee u fiican oo xataa dadka qaarkii markay cuneen step 2 xataa meel uu ka baxay la garan waayo ha aaminin sokortaada firi ku imaaday ha aaminin sokortaada stress ku imaaday ha aaminin sokortaada maxaa la dhihi jiray ii sheeg balaayadan iyo waxaan oo maajiga ah ha aaminin cudur walba daawo ayuu leeyahay wax fir la yiraahdo ma jirto jinni ha fireeye fir waxaa u dhaho ma jirto macaanka dadka uu ku dhaco haddii waxaa lasoo ogaaday ay aalamiito badana sameeyaan cuntooyinkoodana bedelaan wallaahi inaynan daawona u baahnayn jirkoodana laga weyn doono fiyujarka soo bliis ka faa'idayso haddaadan adiga muhiim kuu ahayna sii shaar gale insha allah walaal kale ayaa ka faa'idaysanayo commentigana haaha halaynu soo qoro liketana haloo badiya insha allah biidnillah ha ka duwanaado programkan programyadii horeeto videogan videoyadii hore ha kasoo cunaado haddii aad ka hesheen waa walaashii maray cali oo idinleh insha allah biidnillah haddaa videogan videoga xiga ka kulmi doono waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.